intii waxaanu wanaagsan daawadayaal waa maalin kale iyo mar kale iyo bartamaha garoonka magaalada Jigjiga markan waxa foodaystar doona labada maamul magaalo ee ugu adag horyaalka kubada cagta ee maamul magaalooyinka dawlad deegaanka Soomaalida waa Goday iyo maamulka magaalada Wajale bartan maanta wax isku arki doona waa kooxda horyaalka kaalinta koobaad u haysa ee maamulka magaalada Wajale iyo kooxda horyaalka kaalinta labaad u haysa ee maamulka magaalada Goday Wajale waxay soo ciyaartay saddex ciyaarood hore maanta waa maalinteeda afraad halka Goday ay laba ciyaarood soo ciyaartay maantana ay maalinkeeda saddexaad tahay waxa xusid madan Wajale saddex kulan oo ay soo ciyaartay hal kulan ay barbaro jirtay la baxday mooyaane inta kale way soo guuleysatay Godayna labada kulan ee hore ay soo ciyaartay labada way soo guuleysatay nala socda si aynu ku soo gudbino xamaasadda iyo dareenka iyo waliba fikradda taageerayaasha labada dhinac ku kala sugan iyo ciyaartooyada garabkayga fadhiya mid ka mid ah taageerayaasha maamulka magaalada Wajale ciyaartu waxay maraysaa hal iyo hal oo maamulka magaalada Wajalena hal leedahay maamulka magaalada Godayna hal buu leeyahay soo dhowow jiilka maanta media bal dareenkaaga ciyaar soo socoto bismillaahir rahmaanir rahiim horta aad baan ugu faraxsanahay inay soo booqto jiilka maanta media oo igu timid aan halkii aan ciyaartu ku daawanay marka sida ka muuqata magaceedaba kolay jiilka maanta ayay la shaqeynaysaa waana ku faraxsanahay booqashada iyo wareysiga ay iga qaadayso kolay dhibcaha waxaan haysanaa anagu 7 dhibcood halka ay Goday haysato 6 dhibcood ciyaartu waa barbaro weli ciyaartu way socotaa laakiin waxaan rajaynayaa insha Allah hadii la yiraahdo inaan kulamada dambe ila kulankan laftigiisa aan guulo ka gaadhno insha Allah koobka sanadka waxaan leeyahay wajalaad geysan hadii la yiraahdo sida aan la soconay ciyaarta goolka waxa ku horeeyay maamulka magaalada Wajale hadda hal bay Goday ka keentay dareenkii markii halka gool aad lahaydeen iyo imikaas sidoo isku bedelay hadda maxaad dareemaysaa rajadaadu waa nuucma kulley horta markaad guleeyay markaad tahay barbar isku mid maaha kulley markaan hasha lahaa saan imikayga muuqata waan ka farxad badnaa imikada laftigeeda ma rajay dhigin waayo waxa guuldarrada taa ugu xun waa taa naftaadu ka badsay intaan cadowgaagu ka badin marka ma rajayni naftaadu ka badsay intaan cadowgaagu ka badin ku soo dhowow jiilka maanta media sida wararta ciyaarta halka ciyaartu maraysa bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa Qadar Maxamed Muumin anigoo ka mid ah taageerayaasha Togo Wajale saddex kulan oo hore soo ciyaarnay saddexda laba ka mid ah aan ku guuleysanay hadda maanta ciyaartuna waxay socotaa 1-1 ayay socotaa anagoo goolka kaga horeynay nasiib xumo oo dheenyaha oo naga ehday oo mid ka mid ah in faawl qaldan siiyay oo casa naga siiyay ayaa halka goolka inay u saaciday inay Goday naga keento marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan goolka labaad keenno goolka badintana aan keenno rajaynaynaa insha Allah waa sax waayahay rajadaadu sidee tahay iminka maadaama hal iyo hal ciyaartu tahay ma ka keenaysaa baas leedahay aad boqolkiiba boqol annaga oo sagaal ku ciyaarayna annagoo sagaal ku ciyaarayna waxaan rajaynaynaa boqolkiiba boqol inaan tog Wajaladaanay aan goolka labaad ee guusha daqiiqada gudahood ku keeni doono ciyaartu intayna dhamaan insha Allah wallaahi maanta farxaddayda lama koobi karo inkastoo guulo badan la hoyday haddana maantana waxaan rajaynayaa inaan guusha aan la hoydo guulka si fiican aan la hoydo kolay nabada noo ciyaaraya waa inaba ilaa keelaaga duco lagu soo gaarsiiyey marka waxaan rajaynayaa guul waaye haddaad Goday ka badisaan maxaad dareemi doontaa dee maxaaba ma waxba hadhayba waan ducaynun laakiin dareenkaagu markii hore waxa muuqatay inaad aad u celebrate gareynaysay adiga oo markaad hal lahayd hadda laakiin waad aamusay marka hal lagaa daba keenay ay may aamusnaan ma jirtay dareenku ma yara dejinayay waan sugayaa laakiin taay daawadayaal iminka waxaan dhex fadhinaa taageerayaasha maamulka magaalada Goday ciyaartu waxay socotaa hal iyo hal waxaan weydiinaynaa bal dareenkooda bal ku soo dhowow jiilka maanta media sida oo aragta ciyaarta ay u socotay taageersantaa magacaygu waa Maxamed Shukri Macalli Wali runtii anigu waxaan ahay taageeraha maamulka magaalada Goday
runtiina ciyaar xamaasad deeda wataa ayay soo bandhigeen maamulka magaalada Guli. Sidoo kale ciyaartu hal iyo hal ayay maraysaa. Waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala inaan guuleysano oo aan ka guuleysano Togo Jaale, sidoo kaletana ciyaaraha dambe si xiisa badan inaan guuleysano baan rajaynaynaa haddii aan la yiraahdo. Waxaan aaminsanaa oon rajaynayay kollaba ciyaartooyda maamulka magaalada Guli inay soo bandhigi doonaan ciyaar taa ka wanaagsan kaambiyada dambe. Sidoo kalena Bilaal ula iman doono goolal fara badan ayaan aad u rajaynayay, wuuna la yimaaday hal gool oo aad u wanaagsan oo aad u qurux badan. Magacaygu waa Maxamed Marsheeye. Aad baan idin salaamayaa. Waxaan si gaar u salaamayaa jiilka maanta. Ciyaartu iminka waxay socotaa hal iyo hal. Anagoo haddaan gudaynahay waxaan rajaynayna inaanu koobka qaadno oonu iminka jaalaan doonan inaan tirinaal ka dhigo. Waanan bogaadinayaa sida tabinteleed u wadaaneed waxu tabinaysaan. Aad baan idin bogaadinayaa. Marka waanu guuleysanaynaa insha allah. Waa tahay markii hore maamulka magaalada Wajaale ayaa hal gool idin ka dhaliyay, maxaad dareentay markaad keenteen semi-halkaas? Markii hore xamaasad ciyaartu ku socotay, marka qayb baanu qaadanay, qayb markaanu qaadanay kadib waanu qaraar qaadanay, kadibna goolkii baanu keenay. Dirqi yaala yaamato naga baxsadeen Wajaale. Guday, maxaa u rajaynaysaa koobka miyada qaadan doontaa sanadkan? Koobka waanu qaadanaa insha allah, waxaanu geyn doonaa webiga, weliba xaybnimada u dhex timin doonaa insha allah. Aad baan mahadsantiin. Magacaygu waa Adna Axmed. Waxaan taageersanahay, taageeri doonaa weligeena waa magaalada Godee Gacalo, gobolkii dadnimada. Ciyaartu waa hal iyo hal. Insha allah waxaan rajaynayaa koobkii inaan Godee u sagootino. Doorkana waxaan rajaynayaa koobka Godee ay leedahay, waana ku faraxsanahay. Waa tahay ciyaarta markii hore waxa ku horreysay waxay ahayd maamulka magaalada Wajaale ayaa gool dhaliyay. Markii goolka maamulka magaalada Wajaale uu dhaliyay, sidaad u aragtay? Aad baan marka kalsooni, marka hore inamada annada kalsooni buuxdaan ku qabay. Haddana waxaan islahaa ciyaari waa gelin dambe. Maasha allah gool baan dhalinay, dee intaa in ka badanna waan ka filanayay inamadeenna. Maasha allah. Farxadeeda lama soo koobi karo. Kooxyo badan waan soo reebnay, sida qabdahar oon laba kaga soo badanay jijigo saddex ah, iyo maanta oon Wajaale barbaro la galnay. Insha allah waxaan rajaynayaa koobka inaan qaadi doonno insha allah. Waxaan leeyahay goday horeha usocoto marnayaysa niyad jabin. Ciyaartii u dhexaysay maamulka magaalada Wajaale iyo maamulka magaalada Godee waxay ku soo dhammaatay barbaro hal iyo hal ah. Weli waxaa kaalinta koobaad haysa maamulka magaalada Wajaale oo 7 dhibcood haysay.